بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. سوري هذا ولا لا؟ سوري هذا دمانتين أدنى سلامة. سودو هذا أنا أوري إن هيا عاوة سودو هذا وحي سودو عليكم السلام ورباني إن هيا سودو هذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وإبراهيم عوان كان ماشي في صغرتي ومحيطي وروادي غير كستوب وحفلي أين عوى وروادي غير كستوب لفاق صورته وغان تودي سؤال ها ها ده وحي يعني عم سلام مدة يمهليني مدة يمهليني خيري بابا لفيه بابا يسوفان مقضي تبنا هل كيسا غلورن تريون با با لفها آتنا آتنا با لفها صوك با تشوك تشوك با بلورت تشوك ور لفها هن معيدا نقا عانا هين و لفها يستيبا تشرو لفها صورستا إبراهيمو عاوة أهدقات ديم ما ينو صوك لنا معيد عانا عانا هين و كلو لفها لبا بيتشر تشوك مايا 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 قدر بيرسي لفاي ليهين ورسنقل قول لفاي ليهين دول بحانته تتكال حسوق هين لفها لصوك قرتوي ولا فوز حقيقي لا أنا قال فيها قدومية بس ما يسمونه حنوع قدومية نكلا ده هذا محمد حاش علمي وكتب ده مارولنا مهر يلا فانو وايستا واحد قصص وما لمن يقوم سنس أنا قال فيها مع قوة تمرات أنا قال نروح سابيا وحنوع يلا جيت دبل بورمية لا قال خالد حتى لفها يلا أنا قال ما عيد أنا ساق عمره ولا فلبة جتيب رينو عاوا ما نسق سنايو رواتا نص الله سوق شو واحد عاوا ما عيد ساق عمره ولا فلبة بتشرب يا لفا نغويست ور دغيسو فتره نغو فروري لفا عيد ان لا تاروت كلفا ماله هويو ملها الله سبحانه نمت وكالي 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 عبد الله يغم يلا حسوقين تاروت انا قلت شنو يورداري مع كل شاله لفودي وبري انا خلفنا كما هلو يقول لفودا دول بانتان نوغو دو اي ليداهدو كل شرار خلين لفودي ما سوقاتان بورمي موجه لفهود أنا قاعدنا حسابته مقدر سني إبراهيم تذكر لفهود هبر قدر بيها ويا لفهم له سياب الروح وتذكر لي نمك راح تر هذا هو مثال لفلا لفانا قال عاود نيو تني جدا أنا قو فرور البضاعة مايا لفهم ما شو أنا قا حقة أنا قا شقدا أنا قا لفهم يوه حن أنا قعد بنو قابل سن إساقهم بالفكان يمكن المصبر عبارة مثلا سمي لفيس كده مع إسلامك هو مسنية لفي بنا حسوسيننا هنغفرن إيه صلاة واحد شروع صلاة عام لا تكون قبسين بتشريب لأنه صلاة همارة ما قبس وقت ما قبس وقت وايه وايه إمك أديك يوم مت الصبالي بقى كم حلو شيء جيا وار خير ولا وما لفها على صقرة عك سلانو خير كم تشرتين لا يراه ذو ولا حسوقي سراكيل ساقط قرن يسد هبلية هبلو قرن يسح حسوقي لفي ليه حسوقي تال لفهود غير يا حقي الفودي انا ميجا ولي والله ما كان الله ما يا وي وي لا الفودي وي لا يعني شيكبو بطا عسيو لفودا بطا عسيو اي قاطي بطا لهدو بيت هنديو لفودر اي وحي دقي ما كان ما شيكس لبا بودا ميشو دي سغلا بطا عس ييت هنديا تمنى لفودي بطا قاطي انا هو اك لفهي بدو نغه ما قادم اذا لفنا ما هي ستو ولا سهليه لفهي وحا لفلق لي يا كيت ثاني دوكو هرتا انا ميل بنو يا كيت طالما انه غدي وارو سميسن ايغي يا غدي لفا وسمي عبد الله يوسف الله ورحمه الله لفا مو حسوس اوكي وي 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 كالي عبد سلام عدالت هذا خير كان لو ياد وبهنتي ورسنجلي ولا لاي او دي مال مبدر او مغعله
xitaa dhulbahantaha waxaa loo sameeyey maalmo magacala oo aad loo yaqaano la yidhaahdo in raggii xundhur beed xanuun arag xisaabina uga dambaysa. Waxaa loo sameeyey qoodha taag, ma garanaysaa? Kalshaalaa loo sameeyey, miyaanay lafaahayn? sida uma eeg ilbax maaha iyagu lafahan new ibraahinu dawhan ugu furin dhulbahantu waa iska ilaawaan wixii lafaa ingiriiska u eeg ingiriiska uu leeyay geebigooda waa afar iminka lafaad nagu xasuusinaysa wax noocaas war afar buu ka soo reebay ingiriiskii afartaa uu ka soo reebay mucaadaradaa lagu duqay awooy may yidhaahdaan waxaan annaga eeg qolo kasta oo soomaaliba wax bay leeyihin waxyaabaha qaar dhulbahantaha iyo daraawiishnimo iyo soomaali jacayl iyo dowladnimo iyo wax noocaasa anagoo lafaahno eeg eeg maaha xaafadi waxay xaafad ugu wareegtaa waa xasrad lafaha annaga shaqo kule lafaha iyo waxa annaga idinaguma qabsto ta labaad reehsaan u samaysano iyo meel gabiilay adigu keligaa lafa malihide keligaa lafa malihide iminka caawa waxaan u sheegayaa ummadda soomaaliyeedba inay lafahoodii soo gurato oo xuquuqulinsaanka iyo hay-adaha ay lafahooda soo usoo bandhigto iyo meydadkooda reer soomaaliyeed oo xasuuq lagu sameynay ma jirto cabdisalaam reer waa horta dadkan hurdahan ugu toosin inay godani lafii uu laayay iyo dadkii ku laayay kismaayo muqdisho waxaas oo dhan dee xisaabtaa kama bixi karaynaba inay godanaa iminka ibraahim dee lafahan ugu xusuusin afgaan ninkii la dhan jiray inay godane waxaa ka bax arrintan waxaan ciwaan uga dhigay reer walowba lafahaga soo guro waana la xasuuqay waana la xasuuqay waa habeen iyo maalin iminka now reerka lagu dhaahdo ma jeerteen lafahoodii bay soo guranayaan gada biirsi lafahoodii bay soo guranayaan miyaanay dad noo ahayn wasangeligee dhubaantu lafa badan bay leeyihiin ma garanaysa garoonnada caalamiga baa laysugu imanayaa shirarka caalamiga baa laysugu imanayaa cabdisalaanow reerka lala xawaadle waa la xasuuqay xawaadle waa la xasuuqay habeer gidir waa la xasuuqay ha soo gurtaan car isaaqow yaan layni ka lafa badan ka soco okay cidinaga lafa badan mayso kuwa samaroonta annaga xisaabsanayna waxa kuwa dhulbahantaha annaga xisaabsanayna kuwa wursangeliga sidoo kale hanagu toosinun waxaano eeg inay gudani abshadaadiin buu ahaa annaga qoladeeda muu ahayn waxbay sumaanaan ahayn inay gudani dadki uu laayay soomaali ka laayo dhan lafahooda arrin ugu xasuusinayo inay gudani maya taasna taana ummadda koonfureed ummadda koonfur ku noolay way kuu og yihiin waxa weeye maalin walba jawaano lafaa unbaad seedtaa dabeetna ummaddan koonfureed way iska hurdaan dee iyaga laftoodu lafaha way soo gurayaan wixii laga xasuuqay xasuuq xasuuq dee aynu isugu nimaadno jineefa waaye annagoo lafahayga sidano soomaaliya oo idinka lafiiniya xilsaaranhaya anagu dee cid guddi baanu samaysano guddi la yaqaan oo anagu iminkaanu sabaabulaynaa iminkaanu sabaabulaynaa oo waxaan u samaysanaynaa guddi haddaa idinku maxaa u samaystaan odayga u samaystaan muxuu ahaa maxaa ahaa shicnimida fariidka ninka nagu fariisan ee la aakhiro soomaada waanu saynaa buu ihi la aakhiro xitaa xabaanaha waan iskaga daba tegaynaaba aakhiraanu saynaa dee fariidka fariid ku dhalay iminkana adeerkii baa meesha yimi oo kaasaa nagu fariisan warax ma kuu sheega anaguna guddi iyo guddoomiyaan u samaysanaynaa laakiin dee annagii qolooyin iyo waxbaan isu haynaa markaa waxa weeye xawaadle waxaanu leenahay goonihiina u soo qaata lafihii waa balortaama niu ahaa muaamuna nimanka hawiyaha nagu maqashiin waa iyaga xisaabtooda laga dhammaan maayaba haddii wixii ayna shabaab ka laysay iyo inay gudano nagu soo qaadaan xawaaladka waa balhabar gudirha nagu maqashiin iyo intii siyaad rag kala iyagana ugu dar annagaba dee siyaad barraan soo faqnaaya habra gudirtana intii siyaad barra ka laayay anagu maqashinaadaraaaaa dhulbaanta iyo warsangeri wada iska caadiyo waa degan yihin laakiin ma jeerteenka xoogaa baan iyaga naga aamusan marka hadday soosoosaan nagu toosaan nimankaa ma jeerta hadday nagu toosaan annagaa ku lagu yeelanaynaba marka anagaada naga jaaro imisa reer ma hawiyaanu gartooda ka baxnaa waxaanu ka baxnaa kalshaale dhulbaanta iyaga iska daa ma waxaanu ka baxnaa nimankii mudug naga daaniyo waxaaha nagu xasuusin eeg xisaabtaa anagu ma madax su-aalan ku weydiiye su-aal su-aal
dhul bahantaha iyo warsingeliga lafahoodii ma idinkaa ka xaday horta ha anaga haysan oo idinkaaba haystaba oo la soo sheegtay ya ha maca samaroon maca samaroon ha okay kuwa waa waxaan ee horta soo anagu Soomaaliland mini oo qoyite idinku iskale ka jooga halkina iska deganaada lafihiina maca dadkina caad u dhintay xabaalaha taleex baan ka soo qufaynaa maca ku ila daraawishti ingiriisku leey waan soo qaadanaynaa si ay braaniga leey had ee wasangeliga maca dad badan marka may dhimanba rubaanta annagaale lafahooda samaroonta xabaalayaasha xabaalahooda waan soo guranaynaa waxaan eeg waxbaan ku qaadanaa laakiin hawiyi ma fahamsana hawiye iyagu waa dad iska wanaagsan niyuu naga taah nagu xasuusnay cidna ka maanaanay annagu xabaalahan waan soo fuqaynaa waxbaan ku yara qaadanaa inagu waynu faqaynaa isku riruugoy bane ayan kala qalayno dee maya okay waayahay waaye su-aal baan halkaa kaa weydiinayaa haddaad kuwa xaday kuwan majeerteen iyo hawiyahan iyo balaayada koonfurta ka waran iyagana hadday lafahooda soo qaataan waar way iska hurdaan kuwaasu oo iyagu xabaaro iyo dawaano intaa waan kaga xadarsan oo iyagu xukumo kale iyo waxba isku haystaano waxaan uga barnayba dowladnimadii waar waan ka dabaymana waxaasan uga barnaa anagu xabaalahaasi waxsan ku mashquulsanaayo ee soomaali way sii manasaaye horta beryano xabaalahan wax ku cunay kaalay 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 war kaalay kaalay cabdisalaam idinku haddaad tihiin qoladan somaliland totaliba maxaad ugu meeraysataan waa nala laayay iyo waxaan maxaa ka haysaan iyo xabaalahan yes macalidinkan idin qaadsin idinku meydaan warinka halkaa warinkaga badan shan iyo eber waayo waxa la yidhaahdo xabaalaha horta wixii dhintay allaha u naxariisto somaliland warniyo horta friedbat markaad untay friedbat haddaad tahay gobollada sool sanaag waa friido nagooma haystaanba banaankaas oo baxeen khaatumaanu nahay maxaa galmudug baanu nahay cirkaanu nahay awdal isted somaliland war iyagu su eeg waa ideologiga dunida waa lagu kala badinayaaba anagu halkaa anagaa qaadanay wate magaciyo kareen mawd deyntaas naga qalaya anugu magacaas iska sidanana soomaalida kala raaca meeshan eeg somaliland sanwasin frid okay way maxaa meel walba horta maxaa laydinku siiyaa meel walba ilay shirba qabataan waxa laydinta microfon qabsataan in waana la laayi lafaha iyo waxbaa tustaan le dadku wada lafuu leeyahay taa maxaa uga jeedaan oo siyaasada waa xadaarad xadaarad dee nooceeya bal noo fasir dee waa xadaarad yaroo eeg dadka maxaan u sheegnaa ilaahdi kara mashruuciyo ngo un-ka qaramada midoobay waxa la yidhaahdo igad dadkan hay-adaha noo imanaya waxaasaan wax kaga qaadanaa macaabkiina ku soo dara waxoo dhanba xabaalahoo dhan noo wada keena maxaan ku hadalnaa somaliland tin eeg waanu kaa jiidinay oo nimankaa kalena wax kalay galeenba somaliland warta somalilandti eeg muhiimka xabaalaha nagula marotay sodinkii somaliland baa nagula marmi weydeene maxaa xabaalaha idiin keenay somaliland british protector sodinkii dhulkii deganaa maaydan greec la dagaalamin xabaalihii baad u imanaysaa somalilandti ka weynayd baanu kaa qaadanayba oonu kaa jiidin adna xabaalaad kaa leysaa okay waayahay marka mahayaada wax ku siiya markaanaad ooyeysay adiga iyo madaxweynahaaga iyo iska ooyeye dumarka la qiiraysiin maxaad ka heshaa yes weliba iminka waxaa noo yimi madaxweyne frida oo hablaha soo kicinaya oo dumarka kugu yihiin kuwii kale dhammaantood hadduu yahay daahir riyaale dhinacigaal allahu naxariisto ninkii la odhan jiray cabdiraxmaan axmed cali cabdiraxmaan tuur siilaayo xadaaradda miyo qumba war maalinta haweenkun baa lala beegsaaba dadkaba xasaasiyadooda ha kacdaba 8 march maba yo qumba 8 march unbaa inta dumarka loo yimaado ay la dhahda berigiinii la laayay xabaalahantaya hargeysa duxda haganay ku aasayin burco 7 iyo 6 inagaa soomaaliba ugu badnayn 12 milyan baa burco ku aasan hargeysa waxaa ku aasan 4 iyo 10 milyan waxaa soomaalida xiganaysay maarkana walaaladay waa etoobiya daar inamaba leenba iyagay walaaleen nahay waxaasu madaxweynaha cusub baa noo yimi fariida oo dumarka badhna waanu xidhaynaa badhna waxaan u tumaynaa ruwaada ah dunio laakiin halkaas su-aal khaliifa u dhegeyso waxba hay weydiina cala khaliifa u dhegeyso
غالاد لعقتاد فيصل الرومي ذا صاحبان لأن فيصل الرومي كوسودي هذه الطلبات هنقول توسين إن ده كان كرايه واحد نيون هول برمت تبي يا جوبي سامي جوبي سبعة تعال خلفه لو ما هين كرايه بقى دينا مايا يوم كان مايا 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 ده ده جيسو أمد الصوماليات هكذا حنقول شيء جيا خير ولو بقى لفها على سوق قاضي ما سوق برمية مايا مايا لو يلا بقى تنسى نضوط لو يلا تنسى نضوط بقى واحد مسكح بقى ما جاي قفص الساقو إن لفارس لنا تيتك أم بلا لفها عدو البوا الله حسوق عدو البوا الدي يرو بها اللي فوق سوق قاضي وانا دي سوق عرب والله سوق قرطة بشرتين وسوق قرطة خير ولو قال شعلو شرير وينو هبر جديد سوق قرطة سو الله فما على خليفه فريد نبدا ده انا كان سوق له مرك هذا انت فريد بقى نقطة هاي بلا هرت افتهم بقى تقول لك عدم ما على خليفه جيبي جاب لك عدم ورنيهم سيرين سدوك وهي محل فهني إني سمليم بقى بعد إني سمري بعض إيه شرم ما نخاف سوق حيني مريك ما نخاف سوق حيني مي تو بيا دون سنان خود درونات بيحبوا يدفع على خليفه قار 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 بس سوق قرية لفها جيلة لفها جيلة مصور صنعنا مكا أرتينا كحدين كذي بيرسي اللي بنتي ورسنجل اللي فوق دي ما حد يعني أرتا غير أرتا خرج كم سنة هذي أنا غايم سنة يقال كاول ما هو دين كده أي ما هو من الحسوقية ما حد يعني اللي فوق دي ما إن لفها إن مايا إن أنا وياك لفها أنا جاي حقولها هنا واي واحد يقول إنت الناس هذي دول كان أنا جو إنجليز كانوا جو بلمي ماركو إنجليز كتجي إيه وماشي كتجي إنجليز كا وارد مالك أيقو علي إنجليز كا كوكو بلمي إنجليز كم مروها بس كوكو بلمي تبرق نو يمي وماشي نو على مدي بدوني كارب أنا بسوني إنجليز كوش غير سرني كامل كورك ميدا ماهن أنا كإنجليز كا إيه إنجليز مي فهمي سنة تقال بس كشانيو غوريا يا دراويشيو سوني كي وجد كي راعي ترويش كا أنا وإنجليز بروحين ماشي أنا جو بلمي قول خوش ركود أنت أنا قال إيه نم إيه ده تكاك عليه نقول حسوس أزاي خرج شاكم وهنا عرب وحنا نقول ركود أنت أنا قال قذب كلام قذب كلام سيء قذب كلام جيل ومضى الصومالية ومضى الصومالية هل كاي قد دعوانا يسا وحن لي وهر ولو ولا فهاجي والحواض له والحسوب اللي جو جيست ما الله فلاحين هبر جديد ما الله فلاحين ما تشيلنا ما الله فلاحين وروان الحسوقة إيه إذا كنا صوكر والله ربش كاجي بابا إن برت هذا لو جو لا سعانات إنت عا وضع إنا إني ذي كديب واليوم معين إلى علبات بري بدن إلى نروح كشكت على خليفه إنا والله صوفق مع ورشدات أدو ورشدات وح كده عضية ورشدية كش غنيسي ورحت دوا دوا على صوفرة أنا كحبارة هيك بده هيك سوقش أنا مروح كلام صوفرنا أي نسبهنو بس كده جيل بات كله سعيد ده وارمع أبارس تبدر حوله يبكو باباي إيميل شكور دنتي أباري يكير دنبي تي دوي ده سيمو سيمي لوري تري وح أغارة وح لفها أنا قال أنا قل لفها أنا قيس دين وح إيميشا حتى يتهاي ديس وإنتي أوردن با حتى إيميش لها مالي تي دوي وارمع نيكي لوري تري بورها كده قلم تري قل كرا تتكول لأي أتم والفها يجي تتكولها كل لأي مع روح السوقي أنا قال لفها لك marka aad la faayeen isku qabsan hawliina kale iska wata marka inuu sulima maxaad caliyo marka aad koonfur ku soo wareertaa oo qoyna rabish laga furay haga ma ku soo wareereen umada Soomaaliyeed ee halka ay naga daawaneysa waxay ku leeyihiin anagana waa diyaar waa diyaar waxa caliyo wuxuu bixin jirolad caliyo ma jirolad maxaa umada Soomaaliyeed ka galay meed bir hore ka tanaasul adiga yar bar fursarac isma tarna ma waad nagu soo dhaqaajin doontaa برفسرعة أنا سمطر هنقول توسين نيو على إيه دراويش وما تدور ناس هربش كذا بلا لغوما هين كريبة ورنيو بلا هرجسوس سوق كان اللي ده كنا هنقول كعين ورا ده كنا هنقول مغشين إنه جدنا إيه ده كلها إيه وحنا بقى النوع عسو وما بهنين وعم فوري هنقول مغشين مايا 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 هم ما تبغى إيه لغة إنجليش تمايا قنان هنقول حسوسين How much you need English bank wada hadlayna iniga taa dadkan iyagu lafahooda ma garanayaan way laween inta aad u baahan tahay mooshay maya maya ummada xamar ku nool iyo shabeelada hoose shabeelada dhexe jubada hoose intaba inay gudane wuxuu galay telefoonada soo gurtaan iyaguna
Tell to you. Okay. What are you calling? My. Chinefa in Sugumana, Chinefa waxa la imanaya la fo walaalina nimanka hadaarada badan hadaa qeyrada joojumid inaan maxamed majeertaan kugu soo kicin oo la fi birgi birkadi walaalina igu soo qaado hanagu soo kicin adar la fo kuma karno san karane niga daayo buuqa hanagu furina kuwa soo adigana waxa lacag aan qoodo kaalay lacag aan qoodo gabi gaba siya maya u kaali gabi gaba siyaasadaadi waxay noqotay waana la laayay 72 sano baad igula igu laayay maxaan ku dhaa marka 72 sanadood waana la laayay maxaad u jeedaad taa xogaa sodan la qaatay lacag xogaa baan ku urursanayna bari dhow way soo tageenaayo waana la laayay waa mashruuc kale waxaan waana imika waa la soo fahmay war imika qaar kala baan ugu soo baxay baa filimkiiba naga soo afjarayba imika bariyahan dambe ciyaalkiiba jaamacad aaday Pakistan bay aadeen Ethiopia aadeen wixii bay soo fahmeen dadkii bariga oran khaldi jirnaxta eeg waqti yar baan ohray taankiiba waa wax yar ba our time is going to up 5 years ma aan ohray hadaan tee kaba yareen ba 5 ba ka yar ba way waxaan ugu soo noqonaya kuwii Pakistan ka yimi kuwii Bangladesh ka yimi kuwii Ethiopia ka yimi dhaqaale inaan iska qaadanayna hadhowna way soo sii raacayna garaadadaadii waxaagee sheego de haddaad noolaatay adigu ba retire ba tahay inaga waxba inoo mahray war marbeen wada waxayna ba meesha wada waxayna oo lacag taas iska qaado buu hoolana guriye ka dhiso hargeysana ka dhiso burcaan kale imika waxaad isu diyaarinaysaa imikada waxaad isu diyaarinaysaa jinaa fashir lagu qabanayo oo aad la fakeeyayso marka ayaa bilaa la faa umada Soomaaliyeed yaan la falahayn halka aan fahmay warta adiga afkiibaan kugu hadalnaa ma Portuguese baan kugu hadalnaa wanew waxaan ku sheegaa Soomaaliya Soomaali cirka u baxa cid aan anaga ahayn la fahmala wani uu qalo ma cid aan anaga ahayn la fahmala war cid aan anaga ahayn la fahmala yaa inaan dirinaa dara yaa hadii kale cine faa RRU ma taqaana RRU baan ku balamineyna waa dad argeysa timaad la feega oo soo gashay cid aan anaga ahayn wuxuu ina godanay sameeyay shaqo tala maaha lafaha nimanka leedahdo dowladdi maxamed saabra anagu aan sameeyney haddii dhag weynay iyo maxamed kaahini way joogan ma soo hadalka mid lafaana lafaha anaga dambayl macalifiina ween la fakaro oo Soomaaliya ka soconay maxamed xaashi cilmi la garnaxsada geesi baan haysanaa oo kaaba habaalaha dunida ka hadlaysa habaalaha dunida war habaalaha aakhiraanka ayaan soo tirnaa aan soo waxa laala wixii ku dhintay macaal umadii kaaba waxaan ku diinayaa xeerahan wqooyiga kula degaa hanu weydiinin adar hanu weydiinin hawlaha lacagtaada ma qaadanaysaa waxaana ka baxaysaa hawlahaana ka baxaysaa anaga adar lafana laguma qabsado lafa ka hadalo ka hadlo wixiina kale lafaha anaga leh haddaanu nahay lafo war adar maxamed xaashi cilmi baa lafaha noo qaabilsan imikana geesi baa noo yimi geesiga cunto noo karin jiray macabirigan dagaalami jiranay sinanta ahayn ayaa imikana noo yimi lafaha isagaan noo buunbuuninaya guddi buu xil saaray ah dad baa dura camal ka dhigaysa macaal hay-adii lacag ka qaataan 400 oo qof baa lafaha ka shaqeeya oo soo guray ilaa kuwa laasqori jooga ilaa kuwa meesha la yidhaahdo allaha mustacaan xibin iyo xib ku dar macaal lafaha kalean soo gurusanayna habaalahu annaga nagama dhintaan lafaha dadka ku dhintaan oo dib baa usoo noolaadaan lafoodan soo qaadanaa meel baan ku kaydsanaa habaala nagama shaqeeyaan marka shaqaalo qabso okay su'aal baan ku weydiinayaa habaalaha ka wada hadlaynaa qodob kale ma ka wada hadalnaa joog qodob kale ka wada hadalnaa lacag aan soo hadalnaa maya su'aal baan ku weydiinayaa haddaad soo xaddo kuwan warsan geligiyo dhulbaantiyo gadi biirsigo aad iyaga bilaa lafa ka dhigto beri hore xaday ka waran xamar iyo jawhar iyo kismaayo oo adiga laftaadu gudub ka gasho ina gudana ka galay kuwa ka waran kuwa maxaa soo beri dhuusa noogu tar wax allaala wixii lafa soomaaliyeed ahayd reer lafa nagu haysta waalada dadka kale wax kale haystaan boobiye haystaan balaayad wax kale haystaan anagu maxaan haysanaa annaga maxaan haysanaa maya waa mashruuc weyn weyn la laayay san lafaya ku raashanana di kale madaxweynaha noo kaca ra'iisul wasaaraha noo kaca idin iman mayno inta soo qaadan waxa nagu taadan hebel oo hargeysa iska fadhiya burco adiga noo ra'iisul wasaaraha adiga madaxweynaha
si kale idin imanayn waay anaga lafaan nagu soo faraysaan waniga garbaa nagu furaysaanba iyabu kuy soo baanu leenahay kuy ka dhacay jow hore ardaydu wax baranaysay waa la faheegi eeg dunidan qolo kastaaba waxba wax saarata badahaaga galiya kaluunkaaga iyo howlahaaga qabsameen kugu qabsana adiga maxaa tarbaadiga maxaa nimankan ku suray war adigu geel baad lahayd geelna maad lahayd niyo adigu rebish kaaga badan reer buu hodlaa farida daraawiishtu waxaa kama hadlaan daraawiishtu niyo nimanka daraawiishta sax lahayd waxaanu kugu soo dhaqaajinaynaa haddaad buuqa yareysan weydi waxaanu kugu soo dhaqaajinaynaa beryahan baalkaaba ka goyeyba ninkii raaya intaan waalnay berigii hore wuxuu dhiibnay imika xagla toosiyey eebira camalka noqday waay adigu reer nugaal baad tahay war ninka reebuu hoodlay dadka reer ciideedka ayaanu soo dhaqaajinaynaa waxaa mooga lafayo waxaa kama hadlaan qadiyadayo calanka hala ilaaliyo guryeyska sitaan oo calanka iyo soomaalinimadi waxaa kuu dagaalamaa adiga gabi ay warrabi sheegoo bateba faysalkan horta faysal baa saaxiibumadda soomaaliyeed ba halkaa uga sheegayaa waxaa la yidhaha riwaayadan reer walooba lafahaaga soo guro haddii lagu xasuuqay lagu geystay jineefaa laysugu imanaya war reer walooba lafahaaga soo guro mayd la soo guro soo gurta war waxaan ku weydiinayaa waadan waxaa la yidhaahdaa reer walooba lafahaaga soo urruso yaalanka lafa badanin anagu lafaegi madaxaanu ku sidanaa cirbahaanu ku sidanaa dhulka waxaanu ku sidanaa dhinacyadaanu ku sidanaa gawaadhi bay noo saarayn diyaaraday noo saarayn reerka laga lafa batow aday kuu taala lafa lafo eeg dunidan lafaa laysku dhaafay haddaana lafaeega soo basan aad baan halkaa inoo joogto adigana su-aal kudhaan ku weydiinayaa faysal xaggaana wada joog jirtan xaggana imika buuq baa nagaa furtan xaggaana markay jirteen buuq wada buuq midhaba adigii ninkii lahaa faysal horta adiga iyo faysal maxaa ka dhexeeya calow haddaan cali khaliif ahay aniga iyo faysal xidhiir badan baa naga dhexeeyo dee waa ninka isoo dhaweeyeyba oo waxa weeye iminkana xisbigu iga iibinaya markaan run kuu sheego xisbigu iga iibinaya oo yaa ku dooranaysa odigan lafaheegii dhex galay ilaa isagu macaa wax kasta waanu qaadsiinay maya maya xisbiga markuu iga iibiyaan ku guulaysto aniga lafteedu lafa yarar baan samaysanayaa waayo waxaanala ku wareeriyaba waa lafo lafuuna nagu qabsan lafaheega iyo waxeega hanagu qabsa doonaysaan doorasho kusoo baxday haddii kalaadar iminka ma naga joog waanu kaa bedelaynaa xagla toosaanu yidhanaynaa buuqaaga waa farabatayba aduu gebiaaga waa rabishkaagii xaggaana loo rabish baa kasoo samaysa maalin kasta waa rabish aynu sahanno lacagtana meeshaadaan kuusoo dhigaynaa xisbiga labaad baad noqonaysa maya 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 anaaba faysal lacag baabaan u shubay oo maalin dhawe jermankaanu ku kulanayo 300,000 oo yuuraan u shubay 200,000na way u hadhay oo waxbaan u kala qaybiyey xisbigana wuu igu wareejinayaa haddaan cali khaliif ahay markaa faysal arrimaha lafaha waad ka baxday markaa arrimihii lafaha waad ka baxday soo ma maya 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 tan lafaha waxaan leeyahay waa reer walowba yaan lagaa lafa badnaani anagu isku lafaanne war anagu isku lafaanne reer walowba lafahaaga soo urso anagii cali khaliif isku lafaannay lafahaan wada leenahay percentageka badan baanu leenahay 80% anaga ala isagana 20% siinaynaa reeraha kaloo lafiina soo urursada ama ina gudana waxa idinka dilo idinka idin taalla it's up to you heerowna yaa lagaa lafa badan maya maya jineefa horta jineefa laysugu imanayaa jineef switzerland dabeedna idinku dee waa ogtiino lafihiinii guddoomiyaaliyo waxba u samaysateen soomaalidan kale guddoomiyaba male guddoomiyaha lafaha soomaalidan kale xawaadle lafuu haystaa alla ma jeerteen lafuu haystaa dhulbahaanta lafuu haystaa ogaadeen lafuu marka waxaan leenahay ummadda soomaali waar guddi aynu u samaysanno aynu inaguna lafaha soo qaadno waa raa imika sunigii isfahnay nio adiga kaalay markaan kuleeyay saabanqubays saabanqubaystu gori kaasi wati garanays sunigii imika isfahnay aan kuhe macaa lafaha barsentas baan ku siinaynaaba lafaheegii dhammaan cidima nagu qabsan jiray baanu kuhi percentage baanu kaa siinaynaayo dad kalaa lafahooda inagu xasuusinaysaaba warbartaa iska joogaano lafahooda cirkaa u tuuran badahaa indiya iyo waxaa annagaa soo qaadanayna marka niyow inaga kala qaybsanayna haddaari baad hayda waxa baanu ku siinaynaaba conton iyo conton lafahoo dhan inaga kala qaybsanaynaba su-aal baan ku weydiinayaa su-aashaadu badana maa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 
ka dartay
in intaad madaxweynahaagiisa uu soo fadhiisto dumar kaga oohinaya maxaa madaxweynaha waarana wax lagu jiraa qarnigii 19aad 2018 la soco haddaan dumar wax laga ooyin kamaradaha caalamkan gabadh ooyisa loo tusin oo looran waa sidii dalkii la kale barma oo kale yaa wax kaa dhegaysanay waana dumarku ooyaan ragga ohintoodu waa dhammaatay raggu maanta haddaad maantaba iska ooyin ragga ohintoodu lama dhegaysto weliba maalintii bishii waxay ahayd 8 March waa maalinta Women's Day sodii ingiriish tan yaqaanay brofesorka waa International Women's Day waa in dumarka laga ooyiyaa wada xuquuqdoodan ka shaqaynaynaa wasiirro badan baanu siinaynaa taas xarifisay arrinkayga qaadan weydo xabsigaanu ku tuuraynaa taasuuyadu loo baahan gabadhaegdheeaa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 a
ma ka wadinaya madaxweynahaagu dagaal baabu ku baaqay dagaal ayuu la dagaalamaya ila wuxuu yiri way noo dagaale yuu la dagaalamaya bal noo sheeg ha forniyo siyaasi baad sagal boqol oo jeer macayla raisul wasaaradda yaan la dagaalami karnaa dagaalka hanjabaadka ruush haamuu ka buuxsho weli habarna kuma dirin meel xitaa taariikhdaah adar waxaa suu hanjabaad cina lama dagaalamayn dagaalki annagaaba baqanayna yaanu la dagaal yaanu la dagaalamiba karnaaba manigu maanusdine meel horta kaale niu la qabso somaliland faysal cowraaba siminaar fiican kumuusin caliw gadar meelna xidhika u jirin miyaanaan gadar somaliland kaale oo gadar ma safaarad bay kugu lahay marka xidhika u jirayso billaa caleyg ma safaarad bay kugu lahay may diyaaradoodan hawada ka xidhna oo aan hawadeeda ma soo galin ma soo gelin oo sawkii ku dulmarayay war meel kale mariyay inay iska daa dadka dadku ma arkaan inay diyaarad